اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعند وديالي الكيمبا ميل والبوا جوجتان كوسو دواادا وركا افريكا كيبل تي في ويدك كاي مانا يا حرونتا دخايه تلفزيون كل يا هي مغالدا جوهري عاصمه دوله غوبلات كير شبال انتو وركا سوده وحا يدين ورامي دونا حدي ربي رالي كنقدو اني جو شاشا قودبدا وركينا اد كو داوان دونتانا وحا قيب كنقون دونا مركله حدي ربي رالي كنو madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo ka hadlay ahmiyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin dalka Soomaaliya sidoo kale ku dhiirigeliyay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka dalka madaxweynaha Soomaaliland ku xigeenkiisa iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay dhireen lagu bedelay 18 May oo Soomaaliland ay u dabaaldegi jirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo Soomaalida ku dhaqan dalka Norway ay ku soo dhaweeyeen magaalada Oslo ee dalka Norway ilaalada madaxtooyada Soomaaliland oo lacago ku wareejiyay qaar ka mid ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaaliland wabiga Shabeelle qaybtiisa mara degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha dhexe oo fatahaad sameeyey iyo khasaarooyin ka dhashay fatahaadaasi xildhibaano uu hogaaminayo cabdirashiid maxamed xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo madaxweyne farmaajo uu qaatib billah ka taagan yahay shir looga hadlayay arrimaha dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyay muqdisho ka soconayay oo laga soo saaray warmurtiyeed ciidamada militariga ee dowladda soomaaliya oo howlgala ay ku xaqiijinayaan ammaanka sidoo kalena isbaarooyinka ku qaadaya ka wada qaar ka mid a degmooyinka hoostaga gobolka shabeellaha hoose xabsiga degmada jalalaqsi ayaa loo taxaabay in ka badan 10 oday dhaqameed kadib markii ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleemasaarayay nabadoon ka tirsan al-shabaab qodobadaas iyo wixii ku soo kordhay aad ku daawan doontaan u diyaar garowba warka Africa Cable TV oo dhameystiran mar kale waxa idin warrami doona aniga Shashaa.